qasabka xogeenka hay-adda socdaalka iyo ejensiyadaha qaybta Puntland ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday israsaaseen ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay in rasaaseyntan ay u dhexaysay ciidamo maleeshiyaad ah oo ku sugan xarunta baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka booliiska maamulka Puntland. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland, Jarnaal Muxudiin, waxa uu sheegay in israsaaseyntan ay u dhexaysay ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdikariin Dhoobo Daarood iyo sidoo kale ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland oo la sheegay inay isku dayeen in ay la wareegaan gacan ku haynta amniga xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Israsaaseynta ka dhacday xarunta baarlamaanka waxaa sababtay in ay geeriyoodaan afar qof oo mid ka mid a uu yahay agaasimo ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta ay ku leedahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale la sheegay in saddex ka mid ah ay ahaayeen ciidamadii ku dagaalamay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada xarunta ilaaliya waxaa la sheegay inay yihiin maleeshiyaad ka amar qaata gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada booliiska Puntland ay isku dayeen inay la wareegaan gacan ku haynta amniga xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland, Jarnaal Muxdiin, oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada halkaas ku dagaalamay yihiin kuwii maleeshiyaadka ee ku sugnaa xarunta baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ku eedeeyey in uu wado buruursi islamarkaana ciidamo maleeshiyaada maalmihii u dambeeyey uu geynayay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Islamararka Puntland ayaynu ku guda jirnaa mooshin ayaa laga wadaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdikariin Dhoobo Daarood, waxaana muushinkaas loo gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland. Waa uu xaqiijiyey in muushin loo gudbiyey, waxaana uu sheegay in muushinku ay ku saxiixan yihiin xildhibaano tira ahaan gaaraya 44 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka ayay ku eedeynayaan hadallo uu jeediyey, islamarkaana uu gudoomiyuhu ku sheegay in Puntland ay dhisteen 3 qabiil oo dega deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo ay sheegeen inay gef ku tahay sharciga dowlad goboleedka Puntland, sidaasna ay ugu gudbinayaan muushinka. Waxaana la sheegay in muushinku ay ugu dalbanayaan in gudoomiyaha xilku iska casilo, islamarkaana iyagu xilka ay ka tuurayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas ay ka da-een rabab, islamarkaana ay sababeen inay xirmaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in dad shacab ah ay ku geeriyoodeen. Axmed Xuseen Cadow ayaa faahfaahinaya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo duleedkeeda deegaana ah waxaa ka da-ay roobab xooggan, kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in wadooyin isku xira magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ku dhadhow ay go-een kadib markii roobab mahiigaana oo da-ay islamarkaana daado watay ee dhulka ay jareen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin marinka wadooyinka iyo sidoo kale dhul daaqsimeedka oo markaasi meelaha qaarkood ay buhulla ay ka jahmeen markii daadad xoog leh ay ku soo shumeen. Waxaa wararku ay sheegayaan in caruur ay ku dhimatay meelaha qaarkood kadib markii daadad xooggani ay markaa dadka qaarkood ay la tageen. Deegaanada ka tirsan gobolka Baay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in roobabka ka da-ay ay saameyn ay ku yeesheen dad xoolo dhaqato ah oo degan bannaanka deegaanadaas, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda lagu soo warramayaa in uu khasaaruhu aad u yar yahay marka loo eego roobabka mahiigaanka ah ee da-ay iyo sidoo kale daadadka ay wateen roobabkaas oo iyaguna la arkayay dhulka meelaha qaarkood oo aad u go-ay. Roobabka ka da-ay deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen kuwo saameyn ay geysteen kadib markii wadooyinka qaarkood ay roobabku ay jareen, islamarkaana gaadiid halkaasi marayay meelaha qaarkood ay shil ay ku galeen kadib markii ay iyaga oo si xooli ah u socda ay la kulmeen wadooyinka oo meelaha qaarkood aad u go-ay.
maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa markaasi daaq gargaar ah ay gaarsiiyeen dad markaasi ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ay deegaanka ka tirsan gobollada Bay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in markaasi laga cabsi qabo roobab kale oo markaasi saameyn geysta kana da'a deegaanka ka tirsan gobollada koonfur galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabi, ka oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Digfeere ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfur galbeed Soomaaliya, Ibraahim Cali Aadan Najax, ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida Eebe Cabdi Raxmed ee gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxmuud Cilmi Cumar Carabi, oo qarax gurigiisa lagu weeraray dhaawac ka soo gaaray u geeriyooday. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa ka tacsiyey geerida gudoomiyaha, waxaana ka mid ahaa hogaayaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay wada shaqeynayeen gudoomiye ku-xigeenka geeriyooday Eebe Cabdi Raxmed. Shalay galankii dambe ayaa lagu weeraray hoygiisa oo ku yaalla meel u dhow saldhig ciidamada milatarigu ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Barre, oo soo noqday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka tacsiyey geerida Eebe Cabdi Raxmed ee Cumar Maxmuud Cilmi Cumar Carabi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Shabeellaha Hoose. إن الله وإنا إليه راجعون نفو البو حيدمان إذا وقت إذا إيقورت إذا سبحانه تعالى أوتنا قلي إن عمر محمود إن عمر عرفي بيكما دير وحوءها بدون كحيين كارمها بلشدة إيقول كشدة لبعوسة وأننا نتنصر شقيني وقت الدير ما أصصه ونقاض لي إن قلقت أيو قيريو ذي إله سبحانه تعالى هون حرستو وحان أبا تأتيين إنا تمان أمد الصوماليات قودهان gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose dhan ayaan oga tacsiyeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha allah in uu shaqada meesha uu ka wada laga sii wadi doono aysan u joogsan doonin qof iyo shaksi aysan u joogsan doonin ninka Eebe Cabdi Raxmed gudoomiye Carabi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gudoomiye Carabi walaalkiis oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga Shabeellaha Hoose sanadkii lasoo dhaafay isna lagu dilay qarax lagula eegtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Yuusuf Maxamed Abwaan, waxa uu kulan la qaatay isgudoomiyeyaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana kulankaas gudoomiyuhu ku sheegay inuu ahaa isbarasho maadaama gobolka uu mar dhow loo magacaabay iyo sidii loo sii wadi lahaa howlaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Yuusuf Maxamed Abwaan, gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka uu la qaatay isgudoomiyeyaasha wasaaradaha. Isgudoomiyeyaasha waxay xubno ka yihiin guddiga horumarinta gobolka Bari, inaan isbaranno marka u horeysa, inaanu iska wareysano xaaladda gobolka, inaan iska wareysano xaaladda wasaaradaha ay wakiilka ka yihiin ee gobolka. Shirkani muhiimad gaara buu loo leeyahay gobol ahaan. Sida la socotaan, gobolka Bari xaalado badan oo ka jira baa jira oo dhinaca horumarka ah, caqabado badan baa jira, bal inaanu xaaladahaasoo dhan iska wareysano ayaanu isugu nimi. Waxaan rajaynayaa insha allahu in shirkaanu noqdo joogto, mar walbana aan isugu iman doono. Aada baan ugu mahadcelinay isudooyaasha warbixinihii ay halka ka soo jeediyeen, iyo sidii ma garanaysaa laafurnaanta lahayd aan isugu warranay oo warbixin aan u kala qaadanay. Waxaan rajaynayaa insha allah usbuuca soo socda inaanu shir kale isugu iman doono, shirkaasoo aan wax badan oo haddana aan isla wadaagi doono xogta horumarinta gobolka Bari iyo mashaariicda socota iyo mashaariicda insha allah la hirgelin doono, aanuna samayn doono qorshe la yiraahdo, qorshahaasoo gobolka hormuud ka yahay oo la yiraahdo 2021. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, Yuusuf Maxamed Abwaan, ayuu ka ahaa. Howlaha gurmadka ee loo sameynayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay roobabkii iyo fatahaadihii dalka ka dhacay ayaa weli ka socda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya,
محمد داق ياسين مهدي واه وريها ودل صنوق قبل سنشاب الله ده نحه وحد هلا شق الجوجا مجال ده بلدوين يا وركن صادرة وحاولي سعنا يجر متكل off إذا نيدت كي وحيله فتهاد وبيج الشاب إلا قيبتي سمرق قبل كي إيران جارهان مجال ده بلدوين madaxweyne ku xigeenkii Shabeelle Cali Guudla oo Hussein iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa kormeeraya dadka loo qaybinayo deeqdani qaar ka mid ah dadkii qaybinaya deeqda ayaa kalmado ka yiri meeshan maanta waxaan ku qaybinay 500 oo qoys ayaan ugu qaybinay haashin isugu jira bur bariis sokor iyo saliid ee macaawinada aan wadnay ka soo qaadnay galmudu qasatan degmada Cadaado in aad na soo dhaweeyseen si diirano soo dhaweeyseen hadana dadkii mudnaa aad keenteen hadana aad ogolaateen aan gacanteena ku bixino dadkii aan kor istaagno oo dad mudan oo curiyamin aad keenteen wax mar rabaad maxad cunaya maamulkan sharaf tale oo dadkoodu soo barakacay saa u dhex taagan oo marna maarta ayagu aan nasiinada lahayn waxaan leenahay istaakumullaah khayran waa weey madax looga banaa looga baahna hawshina waa tir badan tahay waxaan leenahay dadka muxsinaanta walaalaha ee balad weyn waxa ka dhaca masiibo baahsan ka dhacday hadar biyaha wax yar ka sii yaraaday ee madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka golaha wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee quruxda badan ee meel kasta wax lagu qaybinaya cadaalad iyo sinaan jacayl in dadka wax lagu gaarsiiyo garab taagan dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Baladweyne masiibada ku dhacday la qaybsanaya ayagana sidoo kale waan u mahadcelinaynaa aniga ku hadlay afka maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa codsaday in la sii laba jibaaro gurmadka loo fidinayo dadkaasi sida aad buuxay deganaashada la sida yaani habsan socodka aad waxa u qaybiseen iyo sida aad ugu jawaabteen codsiga ahaa dadka liita ee shalay ee madaxweynaha kooxanka aanu noo yimid meeshaan deganeen oo runtii aad u cabanahay inaad maanta si gaar ah wax u siisan aad baan idinkaga mahadcelinaynaa halka ka sii wada Ilaahay baa wax deeq kara mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa gargaarka aad u hay isdaba jooga ah madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudla oo Hussein ayaa ka hadlay gurmadka loo sameeyay dadka uu saameeyay fatahaada wabiga Shabeelle ayaan uga mahadcelinaynaa oo noo suura geliyay inaan si nabadgelyo ugu qaybino deeq raashin hooy keentay hay'adda haaro dadkii ay dhibaatada ku dhacday fatahaada ahayd qaybihii qayb ka mid ah oo waliba dadka ugu liitaahay in maanta si nabadgelyo aan raashin ugu qaybino Ilaahay aan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay culayskaana fudeyd hanu ugu bedelo waan uga mahadcelinaynaa iyadana hay'adda haaro deeqda ay soo gaarsiisay ee dadkan dhibaatada ay ku dhacday iyo codsiyadii isdaba jooga ah ee ka imaanayay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle jawaabtaad ka bixiseenna waad ku mahadsantihiin waa idinkaga mahadcelinaynaa sida maaragtay dhiga fudeydkaad uga soo gaarteen maantana goobtan hadda waxaan 500 qoysaan ugu qaybinay raashinkaas insha Allah biryaha kale biryaha fudeyd nagu soo hayna sidoo kale qayb isku sii wadeynaa yireen ayada haaro annaguna insha Allah hadii la yiraa sidaan aan nabadgelyo iyadoo ay idin kula qaybi doonaa garabkiinaana taagnaa doonaa waxaana naga go'an qof kasta wax si daqaysatay inay gaarto dadkii ay ugu tala gashay oo dadka ugu liitaahay oo dhibaatada ay saameysay inay gaartaan bala qaadayna hadii la raali ka noqdo qof waliba wax si daqaysaysana sidaad idinkuba hadda gacantiina wax ugu dhiibteen oo ugu hubiseen dadkii loogu tala galay inay gaaraan inay iyaduna qaabka sameeyso oo ay dadkii ku hubisaan rabnaa annaguna amnigaan sugi doonaa qorshaha iyo goobta lagu qaybinayana talan ku yeela doonaa dhinaca kale madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ayaa ka gudoomay deeq raashin ah oo ka timid degmada Cadaado oo la soo gaarsiiyay ku dhawaad 500 oo qoys oo ku nool magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaan rabaa marka labaad inaan idhaahdo waa mahadsantihiin walaalkii keenay deeqdan raashina ee ka soo gurmaday Cadaado oo dhibaatada jirta ka damqaday horumarida ay ku soo hormareen waa ugu mahadcelinaynaa annagana waxayna dareemsiineen tirisnimada iyo walaaltinimada inay ku soo hormareen aan dareemaynaa waad mahadsantihiin ayaan leenahay waxaan rabaa guud ahaan ummadda muslimiinta inaan u sheego qof kasta deeq bixinayso siday hadaba walaalaha ka yimid Cadaado ay gacantooda ugu qaybiyeen inay qof waliba sidaan oo kale gacantooda ugu qaybiyaan waxaad marakatiin dadka maanta loo qaybiyay
waa dadka ugu liitay, waa dadka ugu mudnay, waa dadka curyaamiinta ahay. Waa qof lugaha ka go'an, waa qof gacmaha ka go'an, waa qof indhoola daruuftaasna ku jirto ee aan ka bici karin daadkii iyo biyihii ku soo rogmaday. Tabaray uga baxda aan haysanoon ama indha lahayn ama lugu lahayn, waa dadka ugu liitay. Dadka maanta deeqdan la siiyey waa uga mahadcelinaynaa walaalahayn gurmadka ay soo gurmadeen. Annagana waxaa naga go'an haddii ilaahay raalli ka noqdo inaan meesha uu dadku u liito iyo meeshay ugu tabaryar yihiin dadka iyo meeshay ugu baahi badan yihiin inaan sidaan ugu qaybinno, garab istaagno cid kastoo walaalahay deeq keentana aan si nabadgelya sidaan oo kale aan ugula qaybinno. Aan ballan qaadayna haddii ilaahay raalli ka noqdo walaalahay waa mahadsan yihiin, waa uga mahadcelinaynaa. Bedel khayr qabana Allah siiyo. Wax badan ay keeneen 530 qoys halkan ku qaybinay. Deeqdu waxay isugu jirtay raashin iyo dhar. Waa uga mahadcelinaynaa.